xaaladda korona oo maanta gaaray meelkii meeshii ugu sarreysay, iyadoo maanta kaliya ay ku darsantay tiro ka badan 29 qof, iyadoo tirada guud ee dadka koronaha qaba ee Soomaaliya ay ku dhigan tahay 60 qof uu maraya maanta, taa oo ka dhigan tahay tiradii ugu badneyd oo hal maalin laga helo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya. 30 qof oo cusub ayaa waxaa laga helay cudurka koronaha, sida ay ku faahfaahin doonto wasiiradda caafimaadka oo arrinta nooga hadli doontana waa tan oo ka hadli doonta xaaladda dadka ayaa halis ku jira, iyadoo koronahana maalinta ka dambeysa uu sii waxaan rabaa in aan update-ki kala qaado sidii xaaladda coronavirus maray inaan idin kala hadlo soo jeediyo. Helay cases-ka waxay xaaladaha waxay marayeen 52. Shalay kampiyoonkii lahaa sambalkii lahaa iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 qof ayaa laga qaaday sambal, 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta kadib. Marka lagu daro 52-kii oo shalay 57 iyo noqonaysa iyo 3 kees oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonay marka tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaali ku jira. 2 qof waa laga gooriyooday, Allah u naxariis, 2 ay ka caafimaaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa haddii Allah idmo in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxa ku jira si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qabo oo aanan soo raadsanin inay isfaaraan ay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan. Sideedaba waxaa la baaraa qofka marka uu qabo qandho ilaa iyo 38 ama ka badan, inay qofka neef qabadka oksijiinka uu ka yaryahay neefta ay dhibayso iyo qufa. Labada calaamadooda ugu horreysa haddii uusan qofka qabin, waxaan kula talinaa labada calaamadood waa qandhada 38 iyo ka badan iyo qofta oo neefta qabanayso neefta dhibayso oksijiinkiisu uu ka yaryahay 94. Labadaas haddii uu qofka qabin, waxaan kula talinaa qofka inuu guriga joogo oo isdhowro. Haddii lacala xaaladiisa ay xoogaa isbedesho, markaas la soo waco nambarkii uu soo waco ama isbitaalka ugu dhow oo tago, kadibna maaragtay la kaalmeeyo oo isbitaalada la geeyo haddii alle. Waxaan ku waanidaynaa dadka mar labaad in guryaha la joogo, lays dhowro, lays xakameeyo, gacmaha si fiican loo dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga la iska dhowro, ilaahayna aan barino cudurkan. Terima kasih.